madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaab Xuseen ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay ku xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan Soomaaliya Anti Kiig iyo safiirka midowga Yurub Tin Intelman iyo safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiisa Kate Foster. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan dardargelinta doorashada golaha shacabka iyo amniga mashaariicda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in dhowaan ay ka bilaaban doonto doorashada golaha shacabka deegaanada Hirshabeelle. Waxa uuna sheegay in muwaadiniinta musharaxiinta fursad sinnaan ah la siin doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka warbixiyay dhibaatooyinka abaaraha iyo fatahaadaha ee ku gadaaman deegaanada Hirshabeelle oo muhiim ay tahay in laga hortago fatahaadaha, ayuu yiri. Mukhtar Cabdi Aadan, Aerial TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.